kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga waxaynu hadba ku falanqaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladaha guud ee ka jira dalka soomaaliya haddii ay yihiin dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada barnaamijka qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah baarlamaanka soomaaliya oo ka shaqaynaya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka madaxweynaha iyadoo weli aan si rasmiya loo samaynin waqti mucayana oo doorashada madaxweynuhu ay dhici doonto doorashooyinkii aqalka sare ee gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda ayaa ka soconaya magaalada muqdisho xilli iyana 22-ka bishan oo ku beegan axadda soo socota la sheegay in la qaban doono doorashada guddoonka aqalka sare haddaba saameyn intee le'eg ayay yeelan doonaan arrimahaasi guddoonka aqalka sare iyo aqalka hoose maxaase keenay in weli aan si rasmi ah loogu dhawaaqin in doorashada madaxweynuhu ay dhacdo waqti laysla og yahay oo weli aan la shaacin qodobada kale ee barnaamijka aanu ku eegi doonno waxaa ka mid ah innagoo u kala saari doonno murashixiinta xilka madaxweynaha dalka laba qayb kuwa aan weligood xilkaa isu soo sharaxin iyo kuwo horay isugu soo sharaxay xilkaa ama xilalkaa soo qabtayba haddaba fursadaha ay kala haystaan labada qayb inta ay le'eg tahay sida ay ugu guulaysan karaan ama cidda ku soo bixi karta beesha caalamka dareenkeeda ku wajahan doorashooyinka muxuu yahay maxaa ka soo baxay kulamadii dhowaan dhexmaray guddoonka cusub ee baarlamaanka soomaaliya iyo beesha caalamka wakiiladii ka socday uu ugu horreeyey ergeyga gaarka ee qaramada midoobay haddaba xog faahfaahsan oo ku saabsan marxaladda doorashooyinka dalka halka ay marayaan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona danjire maxamed caalin oo toos ugu jira khadka isagoo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijka bandhigga waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka ka soconaya magaalada muqdisho oo markaa qaybaha ugu muhiimsan doorashada madaxweynaha ay tahay oo la sugayo baarlamaanka ama guddiga aqalka sare ee guddoonkiisa xilliga la dooranayo iyo in lasoo dhammaystiro xubnaha dhiban haddaba barnaamijka sidaan horey idin kugu sheegay waxa ay nagala qaybgeli doona danjire maxamed caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland innagoo marka ugu horreysa caalin kusoo dhoweyneynaa mar kale barnaamijka bandhigga caalin may maqlaysaa waa ku maqlaya weliya nadaare maalin wanaagsan adiga daawadayaasha dhegeystayaasheeda waa tahay caalin aad baad u mahadsan tahay waxaan jecelahay marka hore inaad faahfaahin naga siiso doorashooyinkan aqalka sare ee gobollada waqooyiga soomaaliya dhowr jeer bay dib u dhaceen way jiitamayaan ilaa haddana kuraasta qaar baa muran ka jira baa la leeyahay taasoo ay saameyn ku yeelan karta doorashadii madaxweynaha haddii aan lasoo dhammaystirin arrintan marka maxaa keenay arrimaha in ay dib u dhacyo sameeyaan yaase ishaysta marka loo eego sida dhabta ah oo muranka uu u dhaxeeya sida aan la soconno aqalka sare waa wax nagu cusub markii horena sida uu dastuurku qorayo aqalka sare waxaa lagu dooranayay deegaan goboleed markii ay madashu dhowr jeer ay bedeshay tirada aqalka sare hadda ergada gobolka waqooyi waxaa loo qondeeyay 11 kursi waxayna u qaybsanayaan ergada kasoo jeeda gobollada somaliland la yidhaahdo awdal iyo gobolka waqooyi galbeed iyo gobolka togdheer marka hadda waxay u egtay inay soo dhammaanayaan oo wiinka lasoo gebagabayn doono ilaa inta jimcaha ka horreysa waa tahay marka doorashooyinkan iyo inta ka dhiman golaha shacabka xildhibaanadoodii oo shantii weli ay sidii u taagan tahay muran uu ka jiro ma isleedahay waqti kooban way ku soo dhammaan karaan si ay u sahlanaato
in la qabto doorashada madaxweynaha, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in iyadoo baarlamaanka aan labada aqal soo dhammaystirmin in doorasho madaxweyne aysan wanaagsanayn in la qabto, halka kooxo kalena ay sheegayaan in la qaban karo. Sida aad la socotid, doorashadu sanad bay soo gurguuranaysay. Madaxweynaha sharafta leh 10-kii September ayay kaga ekeed mandate-ku, haddana waxaa la marayaa sanadkii 2017-kii. Marka maadaama ay lacag jirin, dhaqaale xuma waddankii ka jirta, xildhibaanada hadda qaarkood xabar jooga, doorashada ka soo bilaabay gobollada lacag badan ma haystaan. Marka haddii hadda doorashada la daahiyo, waxaa dhici karta in corruption badan, in xildhibaano badan aqalada hoteelka laga bixiyo, in xildhibaano badan askar waardiyeysa la siiyo. Marka dhibaatada ugu badan waxa weeye wariya nadaara waddankii dhaqaale aan jirin, maadaama waddankii aanu dhaqaale jirin, xildhibaanadii cusbaa mushaar aanay qaadan, security aan waardiye aanay haysan. Haddii doorashada dib loo dhigo oo la gaarsiiyo ilaa bisha saddexaad, waxaa iman doonta in mataqaanaa dhibaatooyin badan baa jira. Waddankii abaar baa ka jirta, ilaa iyo hadda ma cadda kursiga madaxweynaha, madaxweynaha Sharafta Xasan Sheekh Maxamuud inuu musharax yahay oo uu kursigii ka degay oo uu guddoomiyaha baarlamaan ku wareejiyey. Ilaa hadda qas siyaasadaa waddankii ka taagan, arrimo badan baa taagan oo ugu horreysa dhaqaale xumo. Waa tahay marka arrinta haddaynu intaa bal kaga gudubno, waxaa la leeyahay maalinta axadda ee soo socota oo 22-ka bishan ay tahay ayaa waxaa dhici doona doorashada guddoonka aqalka sare. Marka doorashadaas guddoonka aqalka sare ma kula tahay in ay waqtigaa dhici karto? Haddiise ay dhacdo, ma isleedahay way soo dhoweynaysaa in waqti dhow la qabto doorashada madaxweynaha? maadaama ay anigu sidaan u fahamsanahay, beesha afraad oo beesha direed ee in badan ka maqnayd saddexda kursi ee siyaasadeed, kursiga waxaa iskale golaha aqalka sare waxaa iskale beesha direed. Marka muran badan kama taagna, gaar ahaan waxaa la doonayaa in la siiyo beelaha direed ee kasoo jeeda waqooyi. Marka waxaa la doonayaa guddiga diyaarinaya doorashada madaxweynaha inay ka koobnaadaan guddoomiyaha aqalka hoose iyo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Marka waxaa la doonayaa guddi ka wada kooban labada aqal inay madaxweynahaas ay soo diyaariyaan doorashada madaxweynaha. Marka waxaa rajaynayaa inay axadda lasoo gabagabayn doono guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen, inkastoo guddiga doorashadu ay leeyihiin qof kasta wuu soo codsan karaa, beel kasta way soo codsan kartaa kursigan. Sida ay xaqiiqu tahay, waxaa ku soo bixi doona xubin kasoo jeeda dirta waqooyi. Waa tahay. Dhowaan waxaa kulan isugu yimid caalin guddoonka cusub ee golaha shacabka, mudane Jawaari iyo raggiisa ku-xigeenada iyo rag ka tirsan musharaxiinta xilka doorashada madaxweynaha, iyo weliba xubno ka socday beesha caalamka uu horkacayay Ambassador Kitten. Marka wararkaas markii ay soo baxeen kadib, siyaabo kala duwan ayaa dad aanu la xiriirnay ay u sheegeen wixii meesha ka dhacay, iyadoo la leeyahay Kitten wuxuu aad uga doodayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto bishan intaysan dhammaanin doorashada madaxweynaha, halka guddoomiyaha baarlamaankana dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen inuu sheegayay in go-aanka baarlamaanka uu leeyahay haddii ay dib u dhigayaan iyo haddii ay soo dedejinayaan. Marka arrimaha maxaad xoga u ka haysaa kulankaas? Waxa weeye waa runtaa, waxaad moodaa meeshan in siyaasad laba wajiilinimo ah lagu dhaqmayo. Hadday doorashadu bisha saddexaad gaadho, waxaa iska cad in musharaxiinta madaxtinimada u taagan lacagta laga dhammaynayo, in la doonayo ilaa hadda kursiga dekedda xabar lacag baa kasoo xaroota, gacanta dad gaaray u gashaa waa la ogyahay. Dowladda Turkiga lacag bay keentaa, dad gaaray gacanta u gashaa waa la ogyahay. Airborne lacag dad gaar u galaa. Marka waxaad moodaa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari inuu siyaasad laba wajiirinimo ku shaqaynayo, waxay ahayd markuu xilka la wareegay inuu ummadda Soomaali u muujiyay inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah.
إن أموتيو إن مركل دورتو قدوميها أقل كسرة إن دورشدو يعني دورشدو إلى نافي دورين أول كبشة فبرايو هذا واحد مودا إلا يهدى إن مدرى جواري كحشورة يو إنو يهي مدحينكم الجارة إسوغو الشرعيقة دستور كا وقريو إن مشرحين تا وترتبية أقل كمدح كرسي مدحوينها إني كمدح بنايهين دمان كراسة سياسة ديت أما حلالك السياسة ديت مركا واحد من الدولية النظارة خلادات بدن باجرة هي أفضو بدن دورشة لغوها يو مركا هو أركي دورنا إنك استو شعب كصوماليا عني واحد بدن كسوق الدورين دورشة دن هدرا إلا يهدى حرير كبه هي حسيخ محمود يتشواري ويسكعد يه واتهي إسلا كولان كاس ورر كسو بحي وحي شيغيان إن حبنيه باشا عالم كايو حبنيه كلاي كسو عدي مشرحين تا حلك مدحوينها أي تواري ويديستين إن او مدحتو يدا تغو سيو حفيسك مدحوينها سيكو ميلغارا أصي هايو لنانا تشوتيو مدحوين حسن دكريتوي كان يو ورقضهان وصو صار يو أو مر والبا وكغاها الله يو حالة دالك وحيليين وقتك وارد ماضي حسن أنقو نلمدي هاي مركا تواري وإن آد سي قدو مساء ما آد سيهاي ساحلك مدحوينها marka arintaana jawaari waa uu ka gaabsaday inuu ka jawaaba la leeyahay marka arimaha wax xog ma kaaysa sida la socono oo wararka hoose aan ku heleyno uma baahna in madaxweynaha sharafta leh xafiiska laga bedelo uma baahna in mataqaan aqalka laga saaro uma baahna waxay u baahan tahay dikretto la siiyo taliyaasha ciidamada dhammaan agaasimayaasha guud ee dawladda dhammaan shaqaalaha dawladda in xilliga kala guurka ah wixii emergency ah lagala soo xiriiro kusimaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka xafiiska madaxweynaha wax kale meesha meesha xukuumad ma jirto madaxweynaha sharafta leh aqalkiisu deganaanaya wuxuu haysanayaa dhammaan amnigiisa ciidankiisa cabinetkiisa muhiimaddu waxay tahay in wixii kusoo baxaya dikreto xilliga kubeelgaarka ee hawl ah inuu jawaari saxiixo intaas uu buu sharcigu u ogol yahay marka madaxweyne cusub la magacaabo ayaa lala wareegi karaa madaxtooyada ayaa markaas sidii sanadkii 2010-kii ay dhacday oo kale marka arrinta laga sugayay jawaari waxa weeye inuu ku dhawaaqo inuu madaxweyne xasan uu la mid yahay musharax u taagan doorashada 2017-ka intaa unbaa laga sugayaa uu yiraahdo ilaa intaas doorashadu socoto aniga ayaa ah kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka intaa unbaa laga sugayaa inuu u sheego miidiyaha iyo beesha caalamka waa tahay caalin waxaan kaloo aan jecelahay bal inaan ku weydiiyo arrin kale oo muhiim ah oo la leeyahay saameyn waxay ku leedahay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed mar uu dhowaan bay dhaba tagay arrimo muhiim ah ayuu ka dhawaajiyey oo uu leeyahay khiyaama dhacday oo dhinaca rag aan ballamo aanu ku jirnay ayaa khiyaamada sameeyay sidaa daraadeed annaguna wali waa taagan yahay dowrka aan ku leenahay hoggaanka dalka cidda qabanaysa marka dad badanna awal tuugunka way qabeen oo ah in Shariifku uu yahay qof go'aanka gaarida xilka madaxweynaha cidda noqonaysa uu gacan ka geysan karo marka arintan Shariifka ku dhacday mees leedahay waxay sameynaysaa in Shariif Xasan uu kaalin ku yeesho madaxweynaha waa sidaad sheegtay madaxweyne Shariif Xasan markuu bay dhaba tagay wuxuu shacabkiisa kula hadlay in godob laga galay aanayna fiicneen in madaxweyne lagu soo doota qaab lacageed in guddoomiye baarlamaan lagu soo doota qaab lacageed in lagu soo doota qaab qabiileed in lagu soo doorto qaab nin jeclaysi markaa wuxuu yiri haddaan nahay beesha Koonfur Galbeed mar ay noqotaba kursiga madaxweynaha waa ku guuleysanaynaa marka Shariif Xasan arrinta uu ka hadlay waa arrin Soomaalinimo ah waxaana fadeexad ah in beel la yiraahdo waxay ku fiican tahay guddoomiyaha baarlamaanka beel waxay ku fiican tahay prime ministerka beel waxay ku fiican tahay arrimahaas waa arrimaha ku tusaya inaanay Soomaaliya weli aanay rajo lahayn waana arrimaha signalka u ah inta la leeyahay reer hebel baa ku fiican kursigan ninka xamar u dhashay baa madaxweynaha soomaaliya ku fiican ninka buudla u dhashay baa ku fiican prime ministerka soomaaliya
ninka u dhashay koonfur galbeed baydhabo afhayeenka baarlamaanka ku fiican waa astaamaha caddaynta u ah inaanay soomaaliya weli dowlad ka soo dhaweyn. Waa tahay xubnihii shanta xildhibaan ka koobnaa ee lagu celiyey maamul goboleedyada durbaba waxaa soo baxaya in maamul goboleedyada qaarkood ay markii horeba diideen, sida madaxweynaha Jubbaland uu horey u sheegay cida iyagu doorasho geliyeen inaan mar kale lagu celinaynin. Murankii wuu taagan yahay, baarlamaankana waa in lasoo dhammaystiraa ayay yidhaahdeen guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka ee xubnaha dhiman. Marka sidee loo soo dhammaystiri karaa haddii madaxdii gobollada ay diidan yihiin qaarkood weli go-aankaas? Go-aanka saxda ah waa go-aanka madaxda maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada. Haddii doorashada madaxweynaha laga reebo shanta xubnood oo la yidhaahdo waxay lasoo dooranayaa marka doorashada madaxweynaha kadib ay dhacdo, waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo dhammaan arrimihii doorashada ee musuqmaasuqa ahayd. Aniga fikir ahaan waxay la fiican tahay, 40 kursi in ka badan ayaa la boobay, waxaa 50 kursi loogu dhegay ilaa anigayga baa garan lahaa. Haddii 35 kursi la cafiyey, 50 kursi 5 nin oo 5 beelood ka yimid weeye. Example, haddii beesha Ugaar Saleebaan ee Puntland uu nin Ugaar Saleebaan nin Ugaar Saleebaan ka xoogay, wax macnaa ma laha. Haddii beesha Gaaljecel ee Jubbaland nin Gaaljecel nin Gaaljecel kale ka xoogay, wax dhibaataa ma laha. Haddii kursiga beesha Saleebaan ay kala xoogeen, wax dhibaataa ma laha. Hadday beesha jiid ama mataqaanaa Hirshabeen la kala xoogay, haddii Ilmaadan ee kuraas kala xoogtay, wax dhibaataa ma laha. Haddii kale la doonayo in wax la saxo, waa in la saxaa dhammaan 50 kursi musuqmaasuqa ahaa ee la wada xoogay. Markaa 50 kursi waxay dhibaato ku yihiin. Haddii la baaro, waa in dhammaan doorashada la wada baaraa. Waa tahay arrintan. Labada baarlamaan markay isu yimaadaan oo ay madaxweynaha dooranayaan sida dastuurka ku qoran, dadka qaar waxay isweydiinayaan baarlamaanka, labada baarlamaan markay isu yimaadaan shirgudoonka yaa noqon doona, sidee wax u socon doonaan, ma golaha shacabka guddoomiyahooda ayaa waxa dhan jeergarayn doona mise waa isla jeergarayn doonaan? Maxay tahay inta aad ka ogtahay? Wax dhibaata labada guddoomiye ee golaha sare iyo golaha hoose, sidii aad ku daawanaysay, guddi bay magacaabayaan. Guddoomiyaha doorashada la magacaabayaa iyo guddiga doorashada iyagu goobjoogayaal bay ka ahaanayaan. Guddoomiyaha doorashada shaqsi baa laga dhigayaa ka tirsan golaha sare. Xubnaha waa la qaybsanayaa. Doorashadu waxay u dhacaysaa doorasho, guddiga doorashada waa guddiga arjiyada aruurinaya. Waxayna u badan tahay in mataqaana ay isla fahmi doonaan qaabka doorashada. Cabsida la qabaa waxay tahay in jawaari ay u qarsoon tahay qaab doorasho oo Xasan Sheekh Maxamed uu kusoo bixi doono. Markaa dadka idaawanayana waxaan leeyahay waa in mataqaana markasta hadallada jawaari iyo qaabku jawaari u hadlaya loo fiirsadaa. Aad baa u mahadsan tahay Caalin daawadayaal. Waa isku soo noqon doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkan, waxaynu kaga hadli doonaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaanu u kala qaadi doonaa laba qayb. Markaa aynu ku tilmaami doono musharaxiin cusub oo weligood xilka aan qaban ama aana isu soo sharaxin, iyo musharaxiin horay xilka usoo qabtay haddana u sharaxan ama horay isugu soo sharaxay. Haddaba fursadaha ay labadaa gruub kala heli karaan cidda heli doonta madaxweynenimada ayaan eegi doonaa, kadibna mid mid ayaan u eegi doonaa musharaxiinta iminka ugu cadcad xilka madaxweynaha, sida uu mid walba ku heli karo iyo caqabadaha ka hor imaan kara. Balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayaysiis ah. Waa isku soo noqonaynaa. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Willesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3.
waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee FISDA Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellington Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran FISDA Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacday ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii imaan karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii imaan kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halka lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawooyinka Formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha daciifo, jidhku wuu dumaayo, wuu durkaa xalkiisu, xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay, waa iga dardaarane orodoo danayso Formula 10 doono. Kuwa dunida maray oo shaybaar ku daaloo dalal badan ka quustiyo, dad buu cudurro dayrale rabbi kaga daweeye, waa iga dardaarane orodoo danayso Formula 10 doono. Qaar shalay la dadayo, muddo dheer la durayo, kini lagu daldalayo, kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo, farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo Formula 10 doono. Victor waaye arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequ siiya, kuu soo diyaarso fursad weeye dahabe, adigu haysu diidine orodoo danayso Formula 10 doono. Ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeenaa duleedkaaga yaale, dembi ha iska gelino, ha dulmiyi naftaadoo, ha dayicin jidhkaagi. Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday, intaanay kasii darin orodoo danayso Formula 10 doono. Daawooyinka Formula 10 waa daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay. Xarumaha ugu waaweyn kumbaniga Yuha ee aad ka helayso Formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Eastleigh, Seven Street, London, Muqdisho, Somaliland Hargeysa iyo Burco, iyo weliba Puntland. Hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda, mar haddaan ad lahayn maskax kuu adeegto ku marisa marinkaada. maa caleesh weeye noloshee micno yeelan maysee mahuraan waa dagtaadee maalmo ku naso liida beach resort. quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto, fadhiyo maamuus leh, sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore, bal milicsoo dheeha mataane iyo iscaruusi iyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen liida beach resort. maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo, kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato, waa meel lagugu diyaarshay liido beach resort. meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido, badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed, cagaarka muunada leh, mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl, milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay.
ليدا بيج ريزورت أدي قاعد كيلس لو حكم ده إنترنت حوار سريع يا أربعتك الله ياسو قاضى لقو قنوع ليو إنت تجوت إن لقو وصل دماشات سيو قوما هات الحيس كيو قاضى مضافان أدوم با ماشي يالي مرون الارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحوك يالا مقالنا من باس الراحة اوضك كيا حدا حدا كابوك انجريسو انترنت كا أما بكلا حير الحوانا نكون مغدا waxay dawriyal isku soo noqod wiraagsan barnaamijkii bandhigga ayaynu ku jirnaa waliba waxaynu ku jirnaa imika qaybihii ugu dambeeyay oo aanu barnaamijka ku eegi doono musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgali doona doorashada dhawaan dhici doonta kuwa ugu cadcad iyo qofka la isleeyahay fursadaha ugu badan isaga ayaa haysta waaba hadii xildhibaanada ay doortaan laba ayaa u kala qaybinayna musharaxiinta qayb musharaxiinta ah oo horay xilka u soo qabtay madaxweynaha ama isu soo sharaxay xilkaas iyo qayb kale oo ku cusub xilkan inay isu sharaxaan ama horay ay xil u soo qabtaan intaba haddaba labada qaybood ayaan jecelahay inaynu bal falanqeyno qolada xilligan la joogo iyo marxaladda la joogo fursadaha ugu badan heli karta marka doorashada ay bilaabato haddaba waxaan u gudbayaa danjir caalin oo jooga Helsinki caalin labadan gruub markaad eegto marxaladda maanta dalku marayo siyaasadda halka ay joogto dhibaatada waddanka ka jirta yaad isleedahay fursadaha ugu badan way heli karaan musharaxiinta cusub mise kuwii horay xilka usoo qabtay ama usoo tartamay maadaama aan doorashadu lagu yaqaano inay mar kasta ay weji cusub ay u heeliso ama weji hore ay ku soo celiso jaali siyaasadeed ood ogtahay cumar cabdirashiid prime minister horuu soo noqday haddana prime minister labaad buu helay marka haddaan bal eegno kuwii labada kun iyo labaiyo tobankii waxaan ka xasuustaa ragga hadda ku jira inkastoo ay bandaayeen shariif sheekh axmed iyo prime ministerkiisii ahaa cabdullaahi farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuur baan u maleynaya inuu ku jiray labada kun labaiyo tobankii haddii saddexdaan in fursadooda aad fiirisid waxaad moodaa shariif sheekh axmed inuu wareega labaad soo gaaray anigasa ila tahay haddaad gruubka kala fiirisid waxaa ku jira senior cabdiraxmaan faroole waxaa ku jira cumar cabdirashiid waxaa ku jira tarsan waxaa ku jira jibriil waxaa ku jira maxamed cali america waxaa ku jira cali xaaji waxaa ku jira siciid oo wasiirka iskaashiga ahaa dani oo waxaa ku jira tarsan cabdinaasir nasir waxaa ku jira coso cali suub oo ahaa guddoomiye hore bankiga dhexe gruubkaas waa gruub badan oo aada u badan weyna noocyo badan yihiin marka aniga waxay ila tahay madaxweynaha iman doona ee soomaaliya saan ilaahay idinka ka rajaynayno inuu ka mid noqdo wejiyada cusub ee aan marna aanan ka mid ahayn dowladdii waddanka soo martay ee afartii sano ee hadda lasoo dhaafay ama prime minister ka soo noqday ama madaxweyne ka soo noqday si aan weji cusub u bilowno aniga fikirkaas kuwaas anu fikirkaas baan aaminsanahay baarlamaanku ay dooranayaan haddii baarlamaanka ay lacag la'aani hayso haddii baarlamaanku ay dhaqaale xuma hayso waxaa laynin wax xula heshow markaa dee musharaxii ugu lacag badan baa soo baxaya waa tahay arrinta kale ee muhiimka ah ee la isweydiinayaa waxay tahay madaxweyne xasan sheekh dad badan waxay arkaan in uu xildhibaano saaxiibo badan ku leeyahay baarlamaanka lana hubo in isaga uu iman doono wareega koowaad uu ka gudbi doono laakiin waxaa la isweydiinayaa cidda kala soo gudbi karta wareegaas dadku saas bay qabaan oo waxay aada loo taxliiliyey arrintan oo la arkay doorashadii faarax oo xildhibaanada faarax doortay dadku intiisa badan waxay rumaysan yihiin in ay xasan la dooran doonaan sidaa marka xasan wareega koowaad uu kaga soo gudbi doono marka
يا لصارين يا إنه لسه جد بدونه وريجاس أو أما سدح أما أفر مشرح كلي سيدا لسه عنا أو عنه مركب أهنت أنا فلقيه أنا كشخصي أنت أنا فلقيه وحنو مرينا يا هدي من حوالي حسن شيخ محمود وبقول يا أفرت كرسي وبقول إستو سيدي جواري يوكلين هدي وهلو هذا هدي اللي يراهدو حسب قدام الجديد هذا واحد هيستان سجاشن هي أفر عم سجاشن هي صدق أو أي كتر صدان أفرت كرسي أو هذا أي أنت هذا أي دورشة ده ده هنا يعني هلا هدي حسن وريج كوان بقول سوايو حسن أنا سائل موقته وريج اللباد ولا بقول سريع هدي وريج اللباد اللي سو جاره وهدي لك وريج اللباد اللي سو جاره حسن هم كان اسمه ليه يهي إن وريج اللباد وهلا عد بقول كي عفرتنا بقول كي عفرتنا وكوي يبصدو العق جاره سمي اللباد بقولكم وأفر إلى 200 مليون هدول بعلبان كوي العق عتان حسن وكسو بحياة دورشان وطاي أردت كلام اللي سويدينا يا وحي طاي هدي dadku sida ay u saadaalinayaan ee madaxweynaha iyo saaxiibadii ay ku leeyihiin baarlamaanka 49 xildhibaan aqalka sarana waxa la rumaysan yahay asxaab kale ama tira kale oo badan inay heli doonaan ama ay ugu jiraan sida daraadeed maadaama la yiri labadii aqal waxbay wada dooranayaan marka sida 100 iyo xogaa xasan waa la isku hubaa ayaa la leeyahay laakiin wali ma jiro sida xasan oo kale ee مشرح انتاس هليكرا وحوي دكو حقياسا يعني ما انت حمر العقلان باك الدارين حمر ووصح عنا عنك هبيك استهو عنا دكتا الله شاكي سنة نقع الحمى تالي بابلمارك عدد الصوت دورتي عدد حمر جوغا وعدد غير يبريه وحيبري حلدبانا هو بقول كي عفرت بيسا يا الله حلدبانا لي هو بقول يكنت لكم وحلدبانا عصوبة قراء هوسي قراء سرنا وعلمي boqolkii shan ayaa dhaqaale haysta na sagaashan iyo shan wax dhaqaale ma haystaan ilaa hotela isloo bixi karaan haddii markaas xildhibaanadaas loo ballan qaado lacag aanay aqal wada geli karin oo la yidhaaho waxa la iisiinayaa bilaba boqol kun oo doolar boqol ka mid ah oo boqol kontan ka mid ah oo boqol iyo lixdan kursi oo ka mid ah haddii lagu gato soddon milyan oo doolar soddon milyan oo doolar waa inta cisbitaalka dikfeer ay dowladda soomaaliya ka faa'iida sanadkii أمد كنت حمر سنة واحدة نفع إيدا لعق جارس إلا سد مليون فكا عدي حكومة دي حتى جرتا ما في يدعا أي كفع إلي يستقر أستاس وحيا دبكي لعي لعق لعي إلي وحنا عن الساحل إلي حاسب كبو يسد ورمقون يكوت الكرسي تيلا إلا يقول وحطاي هيك سياسينا أو مقبشة شوغا وعن لحري النجو حيليهين مددي وقدم بيسي وحابرنا كل مرة مشرحين تا سيد عمر عبد الرشيد شيخ شريف يهكله وكمدي هاي جبريل اي لقى عدن ايان شريف حسن شيخ عدن يبقى اركيي ان وكابي كرو مركب دورة شغل قرو محال لولا تشيدا ونكابي كرا شريف كما دام عانو حلدوان مع هاي سيدو كرانا وسن حلدوان مدى اقل كسري ومتكو سنة كتشرين marka sidee isaga uu muhiim ugu yahay ma noo sharaxi kartaa Sharif Hassan miyaad ka wadaa Sharif Hassan ha Sharif Hassan xildhibaanadiisu waxna ma dhaaman kuwa hadda xabar jooga Sharif kula awood iyo karaamo uu ku haystaa ma jirto meesha lacag baa hadlaysa meesha annagu waxaan xisaabinaynaa statistikada qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta baarlamaan ku jira haddii lacag la siin lahaa oo baahida uu qabo سكورتك يا هوتيلك يا دقارها هدي اللي قد ميرا قال لها ولورا لها مشهار كين واتوا كل الدولار هل كان بعد كنتهين شعبك الصوماليات بل العكس يا قادر يسين حتى حين ما أنا حمر شوية العكسي يا قفل العكسي يا مجرو بود للعقم سيسو شوف للعقم سيسو كافون كل للعقم سيسو قبيل كي كده شل العقم سيسو وحل نبكى ونمسو شقت جاي هدو قف كي مركان العقم هيسن ولا يا لا بقوله كم على وسيرة يا waxaan markhaati ku ah 200 kun halkaas ay ku taala adiga annagu aan xisaabinayna in aad ka mid noqotid kontan iyo koob kursi ee ugu horeeya noo codeeya haddii aad been sheegtid waxaan ku ogaanayna kontan iyo koob kursi liiskaas aan qornay baa ku jirta adigu liiska akhri baa leeyahay intani waa dir
انت الوا دارود انت الوا رحوين انت وا هبل انت وا هبل ليسك اسكفيري ادو قبيلك دارود بارتاي قبيلك هوياتاي لبركا وا لبركا هبل يهبل باكو سو اكفريسن دورا وا استانتين وا هبل هبل او دم جديد اياك ايا جيسا كافديا مركا عوين نمكن سغاشا بي وتان وحي كو دغال سغيان افرتن راديان جيسان وحا كفديسن دورا رك دم جديد او متقانا وعي قلنت اي اوغانا يا دقدقات قيسا مركا وحن اميسرى عليك حتى لنتي الهي ميل قيمة وقول يا كنت وكرسي هدو حسن كنت قالمو لعك سد المليار وكو قرش كرايو دورشة قريك لغاد يكون قليسرى يا وكسو بحياسي وشوارب وصو صاري واطهي تبدأ يبنى وحا اي اسويدين يعني دورك دولة لها arimaha Soomaaliya danaya muddadii ugu dambeysay imaraadka iyo turkiga ayaa la hadal hayay haddana waxa soo baxaya Kenya Ethiopia qol walba inay dana leedahay Uganda musharaxiinta qaar ba safarro ku maray intaas marka door intee leeg ayay ku yeelan karaan dawladahan arimaha Soomaaliya danaya doorashada madaxweynaha dawladda Uganda iyo dawladda Kenya iyo dawladda Ethiopia intuba waa corruption waa la socota lacagtii ee dawladda qadar loogu deeqday ee hubka Soomaaliya saraakiin Ethiopia ay iska qaatay lacagtii diyaarad baa xabar ka soo degtay waa tii qaraxday dawladda Kenya waa hooyada corruption ka caalamka dawladda Uganda waa hooyada corruption ka caalamka waa nimo faqri ah jaranada xabar jooga lacag bay la siiyaa oo ay ganacsatada Soomaaliya siisaa marka haday dawladaha reer galbeedku ay daacad ka yihiin arrinta Soomaaliya xil dibaarada mushaar ah siiyaan hadda jiyaan meel nabadgelyo ah ha u ballanqaadaan ballanqaad ah in mushaarkoodu uu yahay mushaar joogto ah nabadgelyo hadda doorashada beesha caalamku haday doonaysa in Soomaaliya hoggaamiye fiican doorato xil dibaarada la soo doortay mushaarkooda ha loo bilaabo meel hadda dejiyo dhaqaalaha la siiyo haddaan dhaqaalaha la bixinay talaba mid kale kugu daraya nadaare nimanka musharaxiinta ee hadda wada tartamayo dhali waxa ay u badan yihiin sadla socotid nimanka madax bannaan kooxaha diimaha marka laga reebo kooxda damjadiid inta kale way ka madax bannaan ilaa Shariif Sheekh Axmed kama tirsana wax koox diimeed ah waad ogeed dowladdiisa ugu dambeysay raggii saaxiibadiisa uu ka nadiifiyey beesha reer galbeedku hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo baxo waxaan markhaati ka ahay oo expert aan u leeyahay oo ay dowladaha Finland, Sweden, Britain ay markhaati ka tahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeyn doonin. Waxaan taa caddeynkaaga ah sida ay safiiradii xabar iman jiray ay uga yaraadeen magaalada Muqdisho. Xasan iyo tiimkiis waxay toos ugu xirmeen Turkiga oo Erdogan ah. Waa la socota Erdogan siyaasadiisa meesha ay marayso. Marka musharaxiintu waa inay hadda ku dadaalaan inay codadkooda isku habeeyaan ee hadduu madaxweyne Xasan uu soo noqdo waxa adkaanaysa sida beesha caalamku Soomaaliya ula shaqeyso gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Waa tahay su-aasha ugu dambeysa barnaamijka haddaa ku weydiiyo waxaad soo hadal qaaday haddaa dhaqaale haddii la siiyo xildhibaanada inay ciddii dhaqaalaha siisay ay dooran karaan musharaxiinta hadda taagan waa loo jeedaa ama waa la garanayaa kulligood yaad isleedahay dhaqaale ku filan xildhibaanada wuu siin karaa ama wuu iibsan karaa oo dhaqaalaha wuu heli karaa anagu inta muuqdo baan ka hadlayaa komishanka cistaaga digfeer yaa qaata waxa qaata Xasan Sheekh iyo tiimkiisa dekedda yaa qaata iyagaa qaata lacagta Turkiga uu bil kasta bixiyo yaa qaata isagaa qaata lacagta kasoo xaroota dhaqdhaqaaqa gobolka Baraadir isagaa qaata iyo lacago badan oo dhulal badan oo la galay oo la sheegayo marka anigu ma qiyaasi karo musharaxiinta kasoo horjeeda dhaqaale ay haystaan ama Shariif Sheekh Axmed ama Faroole ama Tarsan marka muhiimaddu ta ilaahay waa gooni ee waddankan madaxda hadda afarta sano soo maamulaysay dowladnimo may sameen waddanka dhaqaale ka samaysay waana garan kartaa dhaqaale waddanka laga sameeyey ganacsatadii xamar ee caanka ahayd hal qof oo la hadal haya baad maqashay ma jiro waddankii shirkadaha yimid iyo dad aan la aqoon waddankii dhaqaale waa la wareegay marka haddii siyaasadda Soomaaliya ay noqoto dhaqaalaha laga sameeyo oo lacaga laga sameeyo waxa guuleysanaya ninkii aaminsan ee ninkii aaminsan in waddanka Soomaaliya shacabka iyo dalkaba badbaadiyo ninkaas baarlamaanku haddii yihiin dad xalaal ah waxaan ogaan doonaa marka ay doorashada madaxweynuhu ay timaado
هدي وريك لبعض الناس لسه وجاروا برلمان قوى برلمان حلالة إيه هدي وريك كود وكلا بحوم هل كان واحد نوقع إلا العقل خاطئ أدى وما سنتهاي دنجري محمد عالين أو تشوغا مغالبا هيلسينكي ودنكا فيلان أو توس يقول رميي خطكا إساقو تشوغا مغالبا عالين وكو سلامي أدى وما سنتهاي داو بيال وحاسوغا هرنقب قبدي برنامج كينا وحنوما هدعلينا يا عالين أو هيلسينكي برنامج كايقالا قيب قليي يو انجينير عبد الفتاح شروع أو برنامج كنوفر سميني أنيقو النظارة أنو أني دي لسو عدسيني inta aan barnaamij kala mid ah ku kulmayno meel kasto aad joogtaan waxaan u dhigay tagayna sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa markale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idin kaga furay galbeedka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxa sidoo kale loogu bishaareynaya dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution dawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduha dhiifo jidhku wuu dumaayo durka halkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orododanayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka qoostiyo dad buu cudurro dheer leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarane orododanayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba si daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxad ay insiyo damaashad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono Dr. Waaya Arago aqoonaan dad kale hayn weyna deeqsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orododanayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaadu haday yicin jirkaaga Allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orododanayso formula 10 doono dawooyinka formula 10 dawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumaniga yuqa ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabern Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo waliba Puntland hadalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaga muuqda dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Islii 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Islii nimaadanna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed u sheegay aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine qaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kasto aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah
هدبه دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غارهان دالك كينيا اي سوماليدا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي ايهاي اسبتالو اوين او كويا لا يوروب غارهان ودنك چرملكا استغو او سهل دونا هلست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كد دكتور معو علي اويس كو ديارين ايان هديا جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya